subax wanaagsan dhegaystayaal qodobada wararka raadiyaha kulmaysaaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xasan sheekh oo markii labaad loo doortay madaxweynaha soomaaliya kadib doorashadii xalay ka dhacday muqdisho madaxweyne xasan sheekh oo sheegay inaysan jiri doonin argoosi siyaasadeed waa kuma madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo markii labaad loo doortay xilka madaxweynaha waa warbixin aad warkeenna ku maqli doontaan ra-iisul wasaare rooble ee madaxda maamul goboleedyada uu soo dhoweeyey natiijadii ka dhalatay doorashadii xalay ka dhacday muqdisho qaar ka mid a shacabka muqdisho oo xalay sameeyey dabaaldeg ku aadan doorashada madaxweynaha cusub ee soomaaliya iyo finland iyo switzerland oo si rasmiha u gudbiyey ku biiritaankooda ku aadan nato u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena waa subaxnimo isniin ah taariikhdu waxay ku beegan tahay 16 bisha shanaad sanadka 2022 warkaas oo dhana saaka waxaa diyaar la wariyeyna Axmed Maxamed Ibrahim Masada Cali Ibrahim Abdullahi bismillaahir rahmaanir rahiim dhageystayaal ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad loo doortay madaxweynaha dawladda Soomaaliya kadib doorasho waqti badan qaadatay oo ka dhacday magaalada Tan Muqdisho mar uu hadlayna waxa uu sheegay in aysan jiri doonin argoosa siyaasadeed oo uu sameynayo Xasan Maxamuud Dawis Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud محمد عبد الله فرماج حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود oo shan sano ka maqnaa xafiiska filla Soomaaliya ayaa dib xal loogu doortay in uu noqdo madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya isagoona noqonaya madaxweynihii ugu horeeyay ee laba jeer taariikhda madaxtinimada Soomaaliya ku guuleysa doorasho saacado badan qaadatay iyo tiro badan oo musharaxiin ah oo u loolamayay hanashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay saq dhexe ku soo dhamaatay in dib loo doorto madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya soo maray Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu noqonaya kii tobanaad 35 musharax oo xilka madaxweynaha u taagnaa ayaa intoodii badan waxa ay ku hareen wareegii koowaad waxana wareegii labaad isla tagay madaxweynaha hadda xafiiska jooga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Saciid Cabdullaahi Dani Ra'iisul Wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ay keentay loolankaasi adag oo aan la sameynin wax tanaasul ah in wareega saddexaad ay isla gaaraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dooran iyo midka hadda xafiiska ka sii tagaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana natiijadii ugu dambeysay ee doorashada ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheekh Aadam Madobe ahla baalada isku soo haray laba hel dhabaan oo hoogo xanuunsatiya maalintii la fasaxay bahay waxaa odaynayay 3,200 ayaa odaynaysay waxa ugu dambeysay 2,200 oo xanuunsatay ay la fasaxay musharax maxamed abdullahi farmaajo wuxuu helay 910 cod ayuu helay musharax xasan sheekh maxamuud 214 cod ayuu helay 3 cod waa la odayntii loo fadhiyay madaxweynaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guuleystay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay waa madaxweynaha sharciga saacadda laga bilaabo Madaxweyne Farmaajo oo doorashadii markii ay dhamaatay kadib hadlay ayaa u hambalyeeyay madaxweynaha dooran Xasan Sheekh Maxamuud gudoonka labada aqal gudiga doorashooyinka xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal kuwa ay doortay kuwa codkii siiyey iyo kuwa aan siinba waad mahadsantihiin walaalayaal waxaan halkan ku soo gabagabowey doorashadii soo socotay muddo caawa waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhaweeyo waalkay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh oo aan leeyahay hambalyo ilaahay waxaan uga baryaynaa in hawshan dhibka badan uu ilaahay u sahlo haw aad iyo aad waad weeye wax sahlan maaha kulligeen aan ilaahay u baryayno inuu hawshan u fududeeyo annagana waxaan muujinaynaa kulligeenba solidarity wada shaqayn soo dhaweyn madaxweyne soo dhaweyn ilaahay hawshan dhibka badan allah ku sahlo madaxweynaha dooran Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa u mahadceliyay madaxweynaha uu xafiiska kala wareegi doono Farmaajo iyo xildhibaanadii doortay
baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo guddoonkiisa sidoo kale madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo halkaan ugu soo dhaweeyay isagana waa u mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble iyo guddigiisii doorashada ee soo daadihiyey doorashadan muddadii dheeray sidoo kale dhammaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee degaanadii ay madaxda ka ahaayeen ayaguna ka soo dhaqangeliyey doorashadan oo baarlamaanka sharafta badan ee muuqaalka qurxoon ee maanta nala jooga ay ka yimaadeen dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin intii sabab u noqotay in maanta meeshaan la soo gaaro dhammaantii waa mahadsan tihiin madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay in asla maanta halkan uu igarab taagan yahay xasan sheekh ayaa ugu dambeyntii waxa uu shaaca ka qaaday in aysan jiri doonin cid lagu bartilmaameysan doono aargudasho siyaasadeed shantii sano ee la soo dhaafay maalma dhaweyto markii aan iclaaminayay murashaxnimadeyda habeen dhowd aan ka dhawaajiyey iska aarsi ma jiro isdabagal maxaan ku idhaahdaa ku salaysan siyaasad ma jiriyo dalkaani qawaaniin ku filan uu leeyahay haddii wax isbedela iyo wax lagu kala duwan yahay ay yimaadaan qawaaniinta ayaan la tiigsan doonaa ilaahay idankiis ee qof walba sida la quman ma yeelo dadka soomaaliyeed dhibaatooyinkii muddada dheer soo gaaray ilaa iyo maanta la joogo wixii ka horreeyo dhan waxaan leeyahay walaalayaal xanuunka murugada xusuusta leh lama iloobi karo laakiin waa la cafin karaa ee aan iscafinno qalbigeenna aan hagaajinno aan ka fikirna berri aan ka fikirna berri yaanan ku mashuulin shari iyo wixii soo dhacay haddii aan la yidhaahdo waxaan ka shaqayn doonaa berri qurxoon mustaqbal qurxoon dal iyo dad qiimi iyo sharaf kuna adduunka waxaan dhaqan gelin doonaa halhayskaygii ahaay soomaaliya heshiis ah dunidana heshiis lah haddii aan la yidhaahdo xasan sheekh maxamuud ayaa 4 sano ee dowladdiisii uu hoggaaminayay meelaha uu wax ka qabtay waxa ka mid ahaa adeegyada dhinaca arrimaha bulshada iyo xiriirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale dhismaha dowlad goboleedyada dalka ee hadda jira inkastoo dowladdii uu hoggaaminayay lagu eedeeyay musuqmaasuq xoogan inkastoo soomaaliya ay liiska qaybaha hore ay kaga jirtay waddamada musuqmaasuqa uu la degay ammaanka madaxweynaha ayaa waxaa durba la wareegay ciidamada amisom ee atamis hadda la magac baxay waxaana la dejiyey meel aan sidaa uga fogeyn garoonka aadan cadde wuxuu madaxweynaha doran dhexli doonaa ammaanka soomaaliya oo meel aad u xun maraya maadaama meel aan laba meel aan ka fogeyn goobta doorashada shalay lagu soo weeraray madaafiic maasanida xasan waa kuma madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo markii labaad loo doortay xilka madaxweynaha soomaaliya warbixintan waxaa inoogu diyaariyay cali ibraahim cabdullaahi oo warkeena subax saaka soo saaray xasan sheekh maxamuud ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha cusub ee soomaaliya muddo 4 sano ee soo socota kadib doorasho qaadatay in ka badan 10 saacoo ka dhacday magaalada caasimada ee muqdisho sanadii 1915 ayuu xasan sheekh ku dhashay degmada jalalaqsi ee gobolka hiiraan hadda waa 67 sano jir waxbarashadiisa aasaasiga waxa uu ku qaatay magaalada jalalaqsi halka dugsiga sare ee jaamacadda uu ka dhigtay magaalada muqdisho oo markii dambe uu soo wareegay sanadii 1981 ayuu ka qalinjibiyey kuliyadda tiknoolojiyadda ee jaamacadda kadib waxa uu heerka sare ee jaamacad ku soo bartay waddanka hindiya markii uu dalka ku soo laabtay xasan sheekh maxamuud waxa uu shaqaale ka noqday wasaaradda tacliinta soomaaliya isagoo macalin ka soo noqday iskuullo iyo jaamacado badan shaqooyinkiisii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa inuu tababare ka noqday dugsiga farsamada ee la foole inta badan shaqooyinkiisa waxay ahaayeen waxbaridda ama macalinimada burburkii dowladda iyo dagaalada sokeeyey dadka farakutiriska ah ee dalka ku nagaaday ayuu noqday wuxuuna u istaagay xal u helidda dhab heshiisiinta xal u helidda dagaalada sokeeyey dib u howlgelinta xarumihii waxbarashada ee burburay wuxuu la shaqeeyey hay-adaha qaramada midoobe ee UNDP iyo UNICEF sidoo kale jaamacadda Oxford xarunteeda daraasaadka qaxootiga iyo mashruucyo kale oo ku saabsan horumarinta nabadda iyo dib u dhiska dalka dagaalkii sokeeyey markuu qarxay 1991 UNICEF
ayuu ka naqday sargaal waxbarashada kala shaqeeya iyo sidii dib loogu furi lahaa dugsiyadii waxbarashada. Wuxuuna UNICEF la shaqeynayay bilowgii 1993 ilaa 1995. Labada kun iyo koob iyo tobankii ayaa Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda u xilsiitay, wuxuuna dhisay xisbiga nabadda iyo horumarinta. Xubnaha xisbiga ayaa u doortay Abriil 2019 inuu hoggaamiyo xisbiga saddexda sano ee ugu horreysay. Bishii Agoosto 2019 ayaa loo doortay xildhibaan golaha shacabka ka tirsan. Xasan Sheekh Maxamuud waa hoggaamiye iyo madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intii u dhaxeysay 2012 ilaa 2017 burburkii 1991 kadib madaxweynihii koowaad ee la doorto inuu hoggaamiyo xukuumad aan ku meel gaar ahayn ayuu noqday. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa soo dhaweeyay natiijada ka dhalatay doorashadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen hayno faahfaahin warkan. Iyadoo xalay magaalada Muqdisho lagu doortay madaxweynihii 10-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay u doorteen mar labaad, xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa hambalyo u diray Ra'iisul Wasaare Roble iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu hambalyeeyay madaxweynaha 10-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay doorteen labada aqal ee baarlamaanka. Madaxweyne Xasan waxaan eebo ugu baryaa inuu la garab galo mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday. Waxaan rajaynayaa in madaxweynaha la doortay uu dalka ku hoggaamiyo hannaan wax ka tara xaqiijinta amniga dalka, horumarinta dhaqaalaha, soo celinta kalsoonidii iyo xasiloonidii siyaasadeed ee dhaawacantay, iyo kordhinta adeegyada bulshada, hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dalka, qabyatirka dastuurka, hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, iyo arrimo kale. Dhinaca kale, hadaan eegno madaxda maamul goboleedyada ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xalay labada aqal ee baarlamaanka ay u doorteen Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud oo noqonaya madaxweynihii 10-aad ee xalay ku soo baxay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday dalka. Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa sidoo kale u rajeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu eebo u fududeeyo xilka culus ee loo doortay. Sidoo kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Guudlaawe ayaa alle ugu baryay madaxweynaha cusub ee dalka inuu mas-uuliyadda culus ee loo doortay uu alle u fududeeyo. Sidoo kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Axmed Madobe ayaa ugu baryay alle madaxweynaha cusub inuu u fududeeyo shaqooyinka horyaala, isla markaana uu la garab galo mas-uuliyadda cusub ee loo doortay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hambalyo u diray Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay loo doortay madaxweynaha 10-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha 10-aad ee dalka, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalay ku guuleystay tartanka madaxtinimada dalka. Waxaan alle ugu baryayaa inuu xilka la garab galo kuna asturo, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa u hambalyeeyay madaxweynaha 10-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xalay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya u doorteen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo loo doortay mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mas-uul hore u soo shaqeeyey, wuxuuna ku yimid isbeddelka dalka ka dhacay. Waxaan u rajaynayaa in waa la u fududeeyo xilka loo doortay. Magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa ka dhacay doorasho la isla soo gaaray ilaa wareegga saddexaad, iyadoo markii dambe uu ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale xafiiska fariisanaya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada tan Muqdisho ayaa xalay sameeyey dabaaldeg ku aadan doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal hayno faahfaahin warkan. Kadib doorashada kusoo gabagabowday teendhada afisiyooni oo loogu doortay madaxweynaha 10-aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud markiisii labaad ayaa dadka shacabka ee Muqdisho si weyn u soo dhaweeyeen. Boqolaal shacab ayaa iskugu soo baxay taalada daldirka Daasoon oo ka mid ah meelaha taariikhiga ah ee Soomaaliya ku yaal. Shacabkan ayaana marxabeen iyo soo dhaweyn ugu jira madaxweynaha 10-aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo nala hadlay, kuwaasoo dareenkooda ka hadlay iyo madaxweynaha cusub siday u soo dhaweynayaan.
horta anay caawada waxa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa telefishinkan caanka ka muuqdo een waxa kale oo ku faraxsanahay inaa caawada mudane xashashii maxmuud aad u dabaal degayo staatso ee tahayna inaa ugu dabaal degay Soomaalinimo iyo dadnimo ugu jirto een waxa idin leeyahay Soomaali maxmed meel walba aad joogtiin guul iyo gobnimo idin rajaya mudanaha madaxweynahan waxa aad iyo aad anoo codka shacabiyadu ku hadlayo waxa aad iyo aad ugu codsanaa madaxda kale iyo asbaabo iyo barnaamijyad kale asu ka fikirin inuu ka fikiro soo horay iyo noogu wadi lahay marka aad iyo aad u maasantaa mudan madaxweyne horo soco guul iyo gobnimo ku rajayn caawa waa habeen taariikhi ah oo ummada Soomaaliyeed ay u soo hoytay guul marnaba aan la qiyaasi karin xaqiiqatan caawa dalka wuxuu ka baxay hubanti la'aan 5 sano ay u dambeysay een uu ku soo jiray waxaan hambali u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya 4 sano soo socota madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu hambalyeynayaa guushan taariikhiga caawa uu ka soo hoyay doorasho taariikhi ah oo xildhibaanada golaha shacabka ay ugu heeliyeen danta iyo dalka inuu xalleenahay Allah ka dhigo dalkan iyo dadkan tabaaleysan ninka samata bixilaha heerka siilaha dowladaha iyo wadamada duunka naga daba gelay Allah ka dhigo oo Soomaalimada Allah ka dhiga leeyahay runtii aad iyo aad shucubteed mar soo koobi kara caawa aad baan faraxsanahay een kulli waxa gadaashida buuxan waa anigoo kale dhalinyaro anigoo kale maragtay dad badan maasha Allah waxa loo dabaal degaa waxa madaxweynuhu waxa kulli soo dhawow gacmo falin ku soo dhawow kullinay laakiin ummada shacabka Soomaaliyeed caawa sida kugu soo banaan baxeen een kala duwan oo jira yani Allah ka dhigo ninki ka samata bixilaha heer gaasiilaha waa isbeddel weyn tareenkiga lama soo koobi karo caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad ugu faraxsanahay waan soo dhaweynayna waxaan rajaynayaa mudan yar iyo dalkii dalka wax u qaban doona inuu noqon doono insha Allah een waxaan leenahay mudan madaxweyne soo dhawow mar labaad een insha Allah waxaan ku rajaynayaa noqon doonto mid dalkan hoggaamiya oo dad saxda ah la doonayo ku hagaajiyo aa Soomaaliya ha noolaato codkaasi aragtida shacabka wuxuu dambeeyay warbixinta Cabdiraxmaan Axmed Gacal dhigistay markana hadina eegno aqbaaraadka dibadda wadamada Finland iyo Sweden ayaa si rasmi ah u gudbiyay codsigooda ku saabsan inay ku biiraan gaashaan buurta NATO inkastoo ay talaabadaasi soo hortaag ay ka muujinayso dowladda Turkiga oo ay sheegtay in labada dalba ay magangelyo siiyeen dad baxsad ka ah dowladda Turkiga iyo kuwa ka dagaalamaya wadankaasi oo ula jeedo kooxda PKK dhigistay warbixinimo waniginta